mulkiilaha shirkadda Hodan Berbera Fishing Nuux Cabdi Batuun oo maalmihi u dambeeyay ay eedo u jeedinayeen qaar ka mid ah kaluumaysatada magaalada Berbera ayaa maanta isagoo ku sugan xarunta kaluumaysiga ee magaalada Berbera waxaanu wax kaga weydiinay eedahaasi ay u jeedinayaan kaluumaysatadu kuwaas oo la xidhiidha in shirkaddiisu ay gurayso kaluunka noociisa loo yaqaano indha tooshlaha oo la sheegay inuu saameyn weyn ku yeelan doono haddii la guro isla markaana uu dabar go'ayo eedaha ay u jeediyeen shirkaddani ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa inay u shaqeeyaan shaqaale laga keenay waddanka Soomaaliya iyo Puntland waxaanu Nuux Cabdi Batuun eedahaasi kaga jawaabay inaanay arrimahaasi waxba ka jirin shirkaddiisuna ay tahay shirkad muwaadina koonfurta Soomaaliya iyo Puntland toona aanu ka iman sidoo kale waxaa uu xusay in shaqaalaha u shaqeeya iyo gaadiidkuba ay yihiin kuwa ka mid ah kaluumaysatada Soomaaliland gaar ahaan kuwa gobolka Saaxil waxaan ahay mulkiilaha shirkadda Hodan Berbera Fishing ahna muwaadin u dhashay Soomaaliland ID card-kiisina uu ka yahay nasiib darro ah maanta aniga oo aqoon badan dadku ii leeyahay ciidanayn maanta joogno raggii u naafoobay ka mid ah dhiiggiisii dadka lagu dul socday ee waddankan xoreeyay ka mid ah maanta in haddana la yidhaahdo Nuux Cabdi Batuun baa kismaayay ka yimi boosaase ka yimi qudsho ka yimi waa ayaan darro anigu Soomaaliland darbaan ahay ganacsadaan ahay waxaanan xaq u leeyahay inaan ka ganacsado wixii jamhuuriyadda Soomaaliland golaheeda sharci dejinta golaha fulinta iyo guurtidu ay ansixiyeen ay ii xalaaleeyeen inaan badan quruxda badan ee sharafka badan ee Ilaahay ina siiyey aan ka ganacsado kaasoo ah ruqsadii lay siiyey kaluumaysiga oo tana way oo jiidsan tahay sanadkan 2020-ka way hadda ku siman tahay 2017-kii ayaa leeno ogolaaday haddii Ilaahay ku rooya inaan ka kaluumaysano nooca golba shaaga la yidhaahdo indha toosh leh taas carqaladeediiba waqtigaaba timi nimankan oo dee muddada intaa leeg badaba socday weyn ashkateeyeen wasiirkii hore way hoos hor dhigeen iyada lafteeda markaa wax dhacday in kulli carqaladeed markaa nagu timi maanaan kana jawaabno waqtiyadaaba kan wax weeye egsbootkii liisankii egsbootka ahaa ee dhoofinta inaan wax dhoofin karo oo isaguna sidoo kale ku taariikhaysan 2017-kii imankana jididsan tan wax weeye rugta ganacsiga waa ogolaanshihii rugta ganacsiga inaan ahay ganacsade rugta ganacsiga ka diiwaan gashan Hodan Berbera Fishing kan wax weeye xirka bedelkii wax ka bedelka lagu sameeyay halkaa waa dikrita madaxweyne wax ku yaala xirka bedelkii wax ka lagu sameeyay iyo kaabistii lagu sameeyay xeerkii markaa wixii laga hadlay ka mid ah ruugii rasmiga ahaa ee la soo saaray oo kana madaxweynuhu ku saxan yahay oo golaha fulinta ku saxan yihiin golaha guurta ay ku saxan yihiin isaguna waa kaa xaq waxaanu leeyahay markaa 10 shay oo ka mid ah kaluunka badda ku jira lagama kaluumaysan karo meelaha goobaha qaarkoodna lagama kaluumaysan karo sida meelaha uu ku dhalo kaluunku iyo wixii la mid ah intaas oo sharcigaba si toos ah ayaan u fulinaynaa kuna dhaqmaynaa wixii wasaaraddu ay u dejisay sharci dejinta sharafta badan ee wasaaraddu ay u dejisay qaabka kaluumaysiga ee sharciga waafaqsan saa daraaddeed taas waa tii wasaaradda iyo ciddii ay khusayso waxa kale oo taala nimanka hadlay horta guddi maaha sharciyeysan oo maanta la aqoonsan yahay muwaadin ma tiid kismaayad ka timi waxaan ka yidhi waxaan horta ninka caynkaas oo iscadaynayaa wax la soo wax la yidhaahdo hadii lagu sheegana waa la iseela hadii lagu sheelana hal odhan jiray waa la iseega markaa dadka shaqaynaya halanka shaqaynaya leeyahay dadka lagu soo dhoofiyey waa muwaadiniinta Soomaaliland dirka oo ay ka mid yihiin shirkadaha waaweyn ee aan ku sheegay ku cadeeyay iyaguna ay cadeeyeen dadka marti ganacsatada inay yihiin dad muwaadiniina or muwaadiniin ma tiin taasina waxay ka mid tihiin shaqaalaha shirkaddan imika Nuux uu mas-uul ka yahay ay ka mid tihiin shirkadda uu shaqaalaysanayo anagu waxaan aanu nahay shaqo gaadiileyda gaadiid kale ee maxaydi u shaqatay shaqada la soo shaqaalaha shaqaalaha leenay shaqada la soo fuliyay Soomaaliland waan tan sheegayaa anuu horta Soomaaliland darbaanahay gaadiidka bad aniga ah leh 9 laash aniga ayaa iskale shan laatan baan u malaynayna shaqeeyaan inta kale Berbera lafteeda ayaabay dee waa weydiin kartaan dadka
ماش وهر بربرة دتك وهر بربرة كنا كملا أو وين وده شوكان أو وهر بربرة دتك إيش قيا أفرو حلا شركة دا منا فار حلا بهاي وجان كرتان وأنا باري كرتان تلفون كده إنه يهليسان ومدة وحي عام دتك إيش قيني ودتك سومالاندرة أو دتك غير سومالانا ومدة wax kale la isku ma hayo nimanka waxay ka rabaan mirkay kaluunka iyagu waa kalumaysato marka kaluunka bada ay kala soo baxayaan xurba weeyeen anay kayga malaaluush bi ka doonayaan xaq marka istaabsan ma marka wax la isku waxa la yiraahdo horaa loo magnuucay imka adiga ayaa ku waxa kale oo ka dambeeyay digrito wasiir oo deen lagu fasaxay oo iyaduna ay weydiin kartaan wixii qosayso wasaaradda khalkhal daruuriday hay'adaha amniga wax lagu weydiin kara oo sida mariniska hadii la kuuroonayay laanta socdaalka police ka iyo cid kasta oo qosay amniga amniga qof gacanta ku sitaa ma jiro meel maanta Soomaaliland ay u liqliqanto oo la yiraahdo qofba waxyeeli kara amnigeedana ma qosayso ay leedahay khabiiray leedahay wasaaradda kalumaysigu oo wax lagu weydiiyay waxay imi ka soo saareen inaan lagu fasaxin waa inaan xaaluf jirin marka wax ka jira ma jiraan waa been cad oo malduuqan oo aan geedna lagu soo gaban waxaan ka codsanayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasaaradda kalumaysiga iyo cid kasto ay wax qusayso deewaan lagu soo duulo amnigayga khalkhal la galeen wax leen amnigiisa in suuqa lagu dilaabay ku tala galeen de markay leeyihiin meel buu ka soo duulay waxaan ka codsanayaa in dawladdu wax ka qabato arrinta kiiskaasina maxkamad baan geynayaa maxamed abdullahi soo fariste star tv magaalada berbera